الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله الهاشم القرشي صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته رضي الله عنهم. إخواني كلمة إن وحي كصاب سنتهاي ظلمك يا حراني مديسة، ظلمك وشيء حرام وشيء إلهي سبحانه وتعالى نفتي سأوك حرمي ومدى تحت ذا حرام وكذي لما أقوله مركا إني ظلم للي مارو ومدى إلا ظلميه ظلمك سدح قيبي أكربها مد وحوي ظلم أدونك نفتي سه يا ربي جيس تحت ذا مريس، يعني الله سبحانه وتعالى يظلمنا يا حقوقتي الله وكلها يا واجباتك وصاري يا مسؤوليتي الله صاري أي خفك كسر بحيني تا أهردل كو كتاي إلهي جي أبوري وأضومها أبوري أو هي سي أو سجاي أضون ويهين عبادتي الله أولها أي عتك لا يقرب قلنايا أم عتك لا يوصينايا تانا إلهي سبحانه وتعالى قرآنك كجو الرمي وأنا أرين أن الله قرين أو ظلمة إلهي قرآن وحير إن الشرك لظلم عظيم، شرك هو ظلم وين آد إلهي أكتس أو جوين وكعرس كا أصغنا أدونك مركو سمييو لو مدن بيتنافو إلا إلهي إنو التوبت كينو توبت وناسن موي توبت أي كحيران تهي وإلهي سبحانه وتعالى هدو التوبت كينو إلهي سبحانه وتعالى ودن بيتنافيه دن بيتنافايا لكن وحو كحيران يهي إنو أدونك الله سبحانه وتعالى التوبت كينو إلهي قرآن وحو لتلمامي إلهي إنو دافين دن بيتنا شركيغا لكن توبة داي جرته إلهي ودافع سبحانه وتعالى إلهي قرآن وحاك لو تلمامي إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة، ننك إلهي أشرك ياله أو إلهي مركو عاود لها عبادة الله لها عدك لسيه عبادتنا وشيء مقعقود وإذا هو اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة ومدع قود أو كل من آيو يعني أقوال إي أفعال أو إذن يكون الجيران ومدع قود يسوى الجلائين نيذي إعماش الله سمعين يكود يسوى الجلائين أو إلهي سبحانه وتعالى وقوني إليه وح موقتي وح قرصون انتظر تأييد مركة وحاسكال إله الضوم الله وح لغم السينكر ننكي الضوم إلهي سبحانه وتعالى عبادتي سوح كسيو إلهي قرآنك تلمامي وحير فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار، نارنا إلهي وكحرمي ماشو كدن بين دوننا والنار نعوذ بالله وأرن آدو حنواي قيب تلوات وظلمك وظلم العبد لنفسه قفك إنو نفتيس ظلميه ونفتيس معاصي الله سبحانه وتعالى وكحرمي وكدعه taaso marka shirki aanan ku jirin laakiin shirkiga waxa ka sokeeyo wad oo u bandhigo naftiisa oo sabab u noqto inay cara Alla ku dhacdo uquubada Alla inay ku dhacdo taas marka ay sabab u noqoto Ilaahayna subhanahu wa ta'ala quraanka in badan wuxuu ino sheegay inagu weeninaya inaan nafteena aan ilaalino xumaanta nafteena inaan oga digno anagii eheladeena iyo intiin mas'uul ka nahayba إلهي سبحانه وتعالى إن كبغنا أو نفتينا على الله عقاب عذاب إننا سبب أو نغنين إلهي قرآن كوات المامي وحلوه ليه يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وردتك إيمان لك هلو إلهي سبحانه وتعالى كبغ نفتينا وحاتك إلى لسان نار إذنك يا أهل كينا نار تاسو مركا حابا يقرئ لغة بغايو هو هاي دتك يا بجحيلا من آدم كيا بجحيلا أيام لغشيدا يا تامرك وحيكون عيسى نك نفتي سذلميو معاصي كإلى روي نفتي سواء دم بيجا أسرع مركو قاله قفك وحوجلا يا وهو استجى يا مشي أذى الله سبحانه وتعالى إلى يدود دوننا ورافع يا دونكاس هدود دوننا وعذاب يا أنار يا لوجا جوينا يا نوع سدحات أظلمك
waa qofka xadgudubka uu ku xadgudbaayo dhiigaga dadka iyo nasabyadooda xoolahooda waxaasaa ku disoo wada gelaya. taasna ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo, uma dhaafayo qofka asaga ah. hadduusan qofka asaga xadgudubka lagu sameeyey uusan dhaafin wey, waa loo makaminayaa, loo dhiibayaa, welina waxaa laga dalbayaa inuu macna waxaa waay uu qisaasto adduun iyo aakhara, sidaa weeyaan. marka xadiis imaamu muslim uu soo saaray min xadiisi abu hurayra radi allahu canhu wa ardaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka in loo dhiibaayo qofka kale, bal ee nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi waxaad gudanaysaan xuquuqta qof kastaa, xuquuqtiisaa la siinayaa loo gudayaa maalintii qiyaamo wey. xataa rida geesaha aan lahayn tan gees kale ay ka goosato, hardidii ay hardisay adduunka markii la jooga waay, ilaa ay ka hardiso waay, waa xoolihii abbaa-inti waay, arigii iyo loodii iyo nafakii kiuna gees lahaa kuna aan gees lahayn oo takliif kale iyo culays aan la saaray aynan jirin iyo ammaano loo dhiibay, bini aadamka maxaad malaysaa waay, xaguu ka sii jiraa marka asaga. xadiis imaamu albukhaari uu soo saaray iyo muslim min xadiisi abu hurayra nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu yidhi man kaanat cindahu madlamatun liakhii, ninkii agtiisa gardarro ay taallo walaalkiisa ay ka taallo oo walaalkiisa ku gardarooday noocoy noqotoba, caay uu caayo nasabkiisa wax ka sheegay, dhalashadiisii buu taabtay, qoyskuu ka dhalay ka dhashay buu taabtay, ama wax un wax ka mida un, annaga agtayna arrintaa way ka fududahay. hebel waa ina hebel waa heblabaa dhashay meeshuu ka siifqa waad garani, ina aabbihiisa ina awowgiisa cidduu ka dhashay waxaas waa sheekadeenna caadiga waayba, taa aan ku sheekaysanaba ama ku istaqfurlaysanay kamid tahayba. taa ninkii dad ku sameeyo oo dhibaato qof un u geysa dulmiyo, ha ka xalaal dalbu buu yihi nabi calayhi salaatu wasalaam, hadda intaanan la aqbalaynin diinaar iyo dirham, hadda waxaa weeye qofka haddaad u tagto oo dhibaato ka samayso iyo cafi haddaad tiraahdo inuu ku cafiiliyaaba suuragal ah, cafis hadduu kaa diido waxaaba suuragala inaad wax siisoba, xoogaa yaraad u laabtay inuuba ku qancaa laga yaabaa uu qofka sidaa iida marka uu kugu daayo. laakiinse maalinaan xoolana la qaadanaynin iyo cafinaana lagaa aqbalaynin maalintaas yuusan la sugin buu yihi nabi calayhi salaatu wasalaam. hadduu camal saalixa leeyahay wax kale haddii la waayo camalkiisii uu ka qaadanayaa intii macnaa waxaa uu dulmiyey yaa camalkii looga goynayaa. hadduusan xasanaad lahaynna dembiyadii uu galay ayaa la soo qaadayaa, markaa ayaa dhabarka laga saari naartaa markaa iyada lagu ridayaa. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi ma garanaysaan muflis, ninka ceerkee ma garanaysaa? waxay yidhaahdeen nabi allow, muflis waxaan u naqaanaa ninkii diinaar iyo dirham aan lahayn, shilin iyo taana ninkaanan isku xiraynin, wax meel u yaalla aanan jirin, beerkiisa beer kale aan u wehelinin, kaasaan u naqaanaa muflis. wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, muflis waxaa la yidhaahdaa ummadayda mufliskeeda waxaa waay maalintii qiyaama nin imaan doono oo muxuu la imaanayaa, wuxuu la imaanayaa salaad badan, soom badan, zaka badan, horaasuu la wada imaanaya soom, salaad, zaka. laakiinse intaas miya, masaajidka safka hore way, qur-aanku waa akhrinayaa, horaha kale wuu ku dadaalayaa, laakiin afka ma qabsanayo, mushkilo kalaa haysataa. wuxuu la imaanaya asoo midkan caayay, mid wuu caayay, midna wuu qadfay, dhibaato buu u geystay, ninna xoolo wuu ka cunay, ninna dhiig wuu ka daadiyey, kuna wuuba dilay. ummaddii baa leen usoo gelaysaa, wax kaloy ku qancaayiinna ma laha. markaa ayaa waxaa la siinayaa xasanaadkiisiibaa asag laga qaadayaa, addoommadayaa markaa xasanaadkii la siinayaa. fayucdaa haadaa min xasanaatih wa haadaa min xasanaatih, kanna xasanadii baa laga siini, kan kalena xasanadii baa loo aruurini. markii dhammaato ayaa waxaa soo haraya ummad kalaa soo hari oo dhib kale sii sheeganayso, ibuu ii geystay, dhuluu iga dhacay, dhuluu ila qabsaday, shahiid beenaadu igu markhaati kacay, asagaa hebel markhaati u ahaa. alla dhul badan maxaa dad laga keeni doonaa, dhul badan maxaa dad lala keeni doonaa, markhaati beenaad intuu geli doonaa? yaa xoolaha dadka muslimka uu leeyahay walaalka khaa'innimo
lagu qaadanayo lagu dilayo qaylin ma qado qaacida diina ba laga dhigto lagu socdaba qaylin ma qado ninka daba la qabsato odayaal oo waxba aan aqoonin waxba aan kala ogeyn haddii aan kala dhaxaadino maxaan u kala goyno ma jirto yaalahay xaqiiqo la raadinay ku kastaaba qayb uu soo safsanay oo qabiil uu soo kaxaysanay mushkilo waa arinta ayda marka kan xukumiyaayo kan qaylin ma qado ku socdo hawlahaas oo idin waalid la wada geli doonaa maalintii qiyaamada nabi cali salaatu wasalaam marka wuxuu tilmaamay asoon la gudin oo ka dhammaanin haddii arrintaa ay imaato dembiyadooda in la soo qaadaayo dhabarka laga saaraayo kadibina naarta lagu tuuraayo nacuudu billaah waa arrin aada u xun waay qofka muslimka xoolihiisa xalaalkuu ma aha inay naftiisa dhiib ku tahay mooyaane wa xoolihiisa waa kaa xaaraam dhiiggiisa waa kaa xaaraam cirdigiisa inaad wax ka sheegso nasabkiisa iyo dhalashadiisa iyo meelaha uu ka caayan yahay qofka inaad ka cayso waa xaaraam inaad qaadato xoolihiisa waa xaaraam deganaashada meesha uu degan yahay inaad xoog ku qaadato ama la qabsato ama dhibaato u geyso ama gaal aad ku jaajuusto waa xaaraam mushkilada hadda jirto dad badanaa dad badan agoonteeyey ilmo badanaa la agoonteeyey iya maxaas badanaa la aabatiray sabab kale ma jirto wax maana idin dhexmarin waad la tegi marka waad xiri qofkii waxaad leedahay waa nooc kadaa urur hebeluu la shaqeeyaa meel halis oo haddiiba la taabtaba dhulkuba kula go-e gariirta ayaad markiiba ku kiisaysaa maxaa ka ruuna maxaa ka beenaba lama odhanaya qofka waa lala baxa markaa maadad oo ugu dambeyni adigaa sabab u ah ilmahaana adaa agootaysay habartaana adaa garoob ka dhigtay iya ninkaana naftiisa naftaa waa naf culus waay hooshaa nafta bini aadanka way culus tahay adduunka dushiisa waxa yaalla oo idin nafta bini aadankaa ka culus nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ninkii dhul dal la qabsado ama dad ku dulmiyo taaka in dhan inay dhulkoo idin loo goynayo qoorta loo gelinayo oo taas lagu cadaabayo waa xadiid mutafaqun calayhi ah dadka markaa qaybo ka mid ah waxay u fahmeen markii wax la isla qabsado haddii dad idiin kala dhexgalo oo dadka markaa wax uu kuu xukmiyo ama qaadi ha noqoto ama nin odaya ha noqto ama nin wadaada ha noqto ama qof lagu kalsoon yahay dhaliya ehele ha noqto haddii wax lagu xukumo oo lagu yidhaahdo intanaad leedahay ama in laguu gooyo inay sidaas kuugu xalaal noqonay dhulka adiga haddaad laheen xoolaha adiga haddaad laheen asalka horeba been aad ku socotiyo waxaan jirin boqol haddii lagu siiyo dowladda waraaq kuu qorto mahoori lagugu dhufto qaadi kuu soo qoro cid kasta ay kuu qorto waxaas xaaraamka ahaa sidaa xalaal kuguma noqonayo waa unkaa xaaraam nabi calayhi salaatu wasalaam nabigeenna wuxuu yidhi innamaa ana basharun wa innamaa ya'tiinii alkhasm aniga waxaan ahay buu yidhi bashar bini aadan ah waxaa ii imaanaya laba ishaasato waxaa laga yaabaa barkooda barka kale inuu ka fasaaxad badan yahay dadka dad qaarkooda waa afmishaar wey waa fasaaxad badan yahay kuna waxaa laga yaabaa inay fasaaxadiiba ay ka xun tahay wixii inuusan caddaysan karin asagoo xaq leh kanna uu gardaran yahay kii gardarnaay inuuba la moodo inuu xaq leeyahay oo markaa asaga loo xukmiyo kii xaqa lahayna xaqii uu ka tago wuxuu yidhi marka waxaan u malaynayaa inuu run sheegaayo fasaaxanimada hadalkiisa ku jirto markaasaan u xukminayaa buu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam faman qadaytu lahu bixaqin muslimin xaq muslim ninkaan u xukmiyo fa innamaa hiya qicatun min naarin buu yidhi waxaan u gooyo waa un gabal naar ka mida wey ama ha qaato ama ha ka tago buu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aada ugu cadcad oo ku tusinaayo xaakimka hadduu wax kuu xukmiyo oday iyo nin kalena xaggaa bay kasii jiraane inuusan sidaa xalaal kuugu noqonayni waay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam hadaladiisa waxaa ka mid ahaa man khaasama fii baatilin wa huwa yaclam ninkii ku doodo shay baatil ah uu og yahay shaygana inuu baatil yahay wuu ka warqabaa kama zuulaayo inuu carada ilaahay ku dhex sugan yahay carada ilaahay inuu ku dhex sugan yahay qofkaasiga weligiis meeshaas uu ku dhex jiraayaa waa xadiid abu daa-uud uu soo saaray waay
marka waa in laga cabsado qofka laga gardaran yahay baryadiisa inuu ilaahay ku baryin uu ku habaarin dacwatul madluum dacwooyinka aan la celinaynin ayaga ilaaha dhexdooda aan lagu jirin ayaa waxaa ka mid ah qof laga gardaran yahay wa in kaana kaafiran hadduu rabo gaal haba ahaadaba xataa gaalka hadduu ilaahay kuu baryo oo isagoo gaal ah aad ka gardaran tahay dacwadaa iyada ilaahay aggiisa way ka soconaysaa waa arrin markaa khatarteeda la wey oo annagana aan fududaysanayna wey gardarada rag waxaan u naqaanaa ninkii wax dad leeyaho soo qaato ninkii dad wax leeyaho goosto hebel muxuu nin ku yah hebel dad maha cadkiisaa la qaadan maxaa waa tuug waay tuuggiibaa agteenna rag ka ah dad ka ah muslimkii cafiifka ahaa dhoorsanayna agteenna nacasuu ka yah adduun sidaasaan ku nool lahay marka waa arrin khatarteeda la wey marka arrimadaasoo idil marka waxay tilmaamayaan axaadiistaas faraha badan ee aayadaha la wada akhriyey kuddi waxay sheegaayeen dulmiga xaaraanimadiisa waay ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan waa arteen qur-aanka wixii la akhrinaya alaa lacnatullaahi calaa aldaalimiin lacnad allaha ku rido kuwa daalimiinta ah kuwa gaalada ah kuwa xadgudubka badan waxay ahaadaanba ilaahay wuxuu u diyaariyey daalimiinta naar koobaysa jirkooda oo idin hadday doonaan in la waraabiyona waxaa la waraabinayaa buu yidhi biyo kululoo shubaalinaayo wey wejiga gubaayo waxaa baas iyo bale leh waxay waraabayeen iyo meeshay ku sugnaanayeen taasaa bale iyo bale lahaata weeyaan waxaa markaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoonka daalimka a dulmiga samaynaayo dulmigiisa kuma fiirsanayo laakiin marka hore dhildhil laguma qabanayo waa loo xargaha loo dheeraynayaa waa la sii daynayaa waa xoogaa waa la daajinayaa si waxaa la rabaa uu ugu dheeraado dulmiga asaga e wey ka dambena alle subxaanahu wa tacaala waa qabanayaa wey qofka dulmiga samaynaayo daalimka ah dulmigii iyo dacwadii uu sameeyey qofkaa ilaahay markuu baryo qofkii la dulmiyey waxay noqonaysaa sidii daruur oo kale u kor taagnaanaysaa qofkaa wey sidii daruurtii oo kale ee sidaasoo kale u taagnaanaysaa iyadii ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wax xijaaba u dhexeeyo ma laha ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada iyada wuu aqbalayaa qur-aanka waxaa noogu sugan cibrooyin badan iyo tusaale badan aan ku cibro qaadanno wey ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walka waran qoladii macna waxaa waaye reecaad ahaayeen iyo samuud irima qoladii la odhan jiray kuwaas oo wax lamida ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uusan ku abuurin qolo la xoog ah ama la tabar ah ama la waaweyne ah ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan abuurin iyo ree samuud oo ayagana waxaa waaye dhagaxyaha goosan jiray guryo ka dhigan jiray dhagax weyn markuu guri dhisanayn oo kale ayuu wuxuu samaynaya buuraha weyn intuu qaado iyuu fooda qabanaya buurtuu iska soo qaadanaya iyo waxaa la yidhi fircownka warra isagana dil owtaad ninkii dhakawyada khatarta ahaa saaxiibka u ahaa kuwaasoo idin maxay ahaayeen alladiina dagow fi lbilaad waa kuwa dhulka ku xadgudbay dulmi dhulka ka badiyey fa aktharuu fiiha alfasaad dhulkana fasaad bay ka badiyeen buu yidhi fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa cadaab jeedara ku shubay ina rabbaka la bilmirsaad ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa shoomagaliyu saaxiib u yahay addoonka waa u dhukanaya waa qabanaya kama fakanaya hadduu qabtona mar wuu ku daynayaa dembiyada markaad gelaysa waa lagugu fiirsanaya laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hadduu ku qabto ma fakanaysid ina badsha rabbika la shadiid ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qabashadiisa way daran tahay khatar iyo waxaa ku sugan qofka daalimka ah oo dembiyada badan qabaa'ixda iyo horaha idil dhexboodaayo wey asharaarta ah ay dadka markay agmarayeenay ka mastuursanaayeen dhibaatadiisii dhibkuu leeyahay kaasayaa markaa ku degaayaa dhibkaa markuu ku degana meel uu cararo ma laha wax wehel ah iyo wax magangal ah iyo wax u gargaaraayo iyo meel uu deganaado iyo meel uu ku raaxaysto ma jiro wey dhibaataa haysanaysaa maalinta iida khatarta ah ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu nagu sheegayaa walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim darfuhum wa af'idatuhum hawaa ilaa aakhiri almaqdac yacni yayna malaynin kuwa dhibaatada iyo dulmiga samaynayeen ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu hilmaamsan yahay dulmiga aad samayni joorka aad samayni
umada aad isku diri qabyaalada aad wado dhibaatada aad wado ummadda aad rafaadinayso ama jiiraanka ah ama dadka ahlulkhayrka ah ama masaajidii madaaristii hoolaha aad daba dhigatay oo lug lagaa qaad la'yahay ilaahay muxuu kuu dibdhigay kuu fiirsanayaa innamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar maalintii qiyaama ayaa lagu dibdhigayaa wey maalin aragga uu taag maayo wey addoommada ay degdegayiin ayagoo gacmahooday dhuunta ugu xiran yihiin laa yartaddu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawaa araggoodana uu laamaynin hawadoodii qalbigoodana uu maran yahay wey ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo idil marka waxa noogula sheegaya muxuu yahay waa khatarta jirto waay iyo dulmiga dhibaatada ka dambayso ilaahay aakhiru lmaqdac marka wuxuu qur-aanka ku sheegay hada balaaun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahu waaxid waliyadakara ululalbaab waa digniin meesha ugu dambaysa wey kan waa gaarsiin dadka la gaarsiinaayo waa qur-aankii aayadihii iyo wixii sheegaynoo idil si loogu digo si ay u ogaadaan ilaahay mooyaan alla kale xaq lagu caabudo inuusan jirin isaga maana cibaado mudan in laga cabsado in laga baqo amarkiisa in la qaato nawaahidiisa in laga tago waa allaha mudan wey ummaddana waxaa la yidhi marka ha waan toobaanoo waxaana waan toobayeen kuwa caqligale weeyaan cibaad allah in allaha amarakum badaa fii binafsih watanaa bimalaa'ikati watalatha bikum xaysu qaal in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima allahuma salli calaa muxamed wacalaa aali muxamed kama salayta calaa ibraahim wacalaa aali ibraahima innaka xamiidun majiid wabaarik calaa muxamed wacalaa aali muxamed kama baarakta calaa ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة
kaas ayaa markaa ku degaya dhibka markuu ku degana meel uu cararo ma laha wax wehel ah iyo wax magangal ah iyo wax u gargaaraya iyo meel uu deganaado iyo meel uu ku raaxaysto ma jiro wey dhibaataa haysanaysaa maalinta ciida khatarta ah ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun innamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar muhdiciina muqnici ru'uusihim laa yartaddu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawaa ilaa aakhir almaqdac yacni yayna malaynin kuwa dhibaatada iyo dulmiga samaynayeen ilaahay subxaanahu watacaalaa inuu hilmaamsan yahay dulmiga aad samayni joorka aad samayni ummadda aad isku diri qabyaaladda aad waddo dhibaatada aad waddo ummadda aad rafaadinayso ama jiiraanka ah ama dadka ahlulkhayrka ah ama masaajidii madaaristii holaha aad daba dhigatay oo lug lagaa qaad la'yahay ilaahay muxuu kuu dibdhigay kuu fiirsanayaa innamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar maalintii qiyaamo ayaa lagu dibdhigayaa wey maalin aragga uu taag maayo wey addoommada ay degdegayiin ayagoo gacmahooday dhuunta ugu xiran yihiin laa yartaddu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawaa araggoodana uu laamaynin hawadoodii qalbigoodana uu maran yahay wey ilaahay subxaanahu watacaalaa waxaasoo idil marka waxa noogula sheegay muxuu yahay waa khatarta jirto waay iyo dulmiga dhibaatada ka dambayso ilaahay aakhir almaqdac marka wuxuu qur-aanka ku sheegay haadaa balaaqun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahu waaxid waliyadakara ulul albaab waa digniin meesha ugu dambaysa wey kan waa gaarsiin dadka la gaarsiinaayo waa qur-aankii aayadihii iyo wixiin sheegaynoo idil si loogu digo si ay u ogaadaan ilaahay mooyaan alla kale xaq lagu caabudo inuusan jirin asaga maana cibaado mudan in laga cabsado in laga baqo amarkiisa in la qaato nawaahidiisa in laga tago waa allaha mudan wey ummaddana waxaa la yidhi marka ha waan toobaanoo waxaana waan toobayeen kuwa caqligala weeyaan cibaad allah in allaha amarakum badaa fii binafsih watanaa bimalaa'ikati watalata bikum xaysu qaal in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima allahuma salli calaa muxamed wacala aali muxamed kama salayta calaa ibraahim wacala aali ibraahim innaka xamiidu majiid وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم السلام